ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 26aad ee Cali bin Abi Talib ayaa howlgal ballaaran ka sameeyay tuulooyinka Ceel Gorof, Ceel Boqore iyo Geed Kor oo u dhaxeeya xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada 26aad ee Cali bin Abi Talib gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, waxayna ciidamadu ku guuleysteen inay isku furaan wadada xiriirisa Maxaas iyo Wabxo, waxayna wadooyinka qaar ay ka saareen tiro miinooyin ah oo ay Al-shabaab ku duugeen wadooyinka mara deegaanada u dhaxeeya Wabxo iyo Maxaas. sidoo kale ciidamada Ethiopia ee ku sugan degmada Maxaas ayaa shalayto waxay madaafiic ay ku garaaceen magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. ciidamadan oo kaashanaya ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada 26aad ee Cali bin Abi Talib ayaa saaki waxay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan wadada dheer ee xiriirista Wabxo iyo Maxaas. gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig oo hogaaminaya ciidankan ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Ethiopia oo isgarabsanaya ay howlgallo ay ka wadaan deegaano ku dhow magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay isaga carareen kooxda Al-shabaab. waxa uu sheegay in saacadaha soo aadanaya ciidamadu ay gudaha u gali doonaan magaalada Wabxo oo fariisan u ahayd kooxda Al-shabaab in muddo ah. taliyaha ayaa sheegay intii ay wadeen howlgalladan inay miinooyin dhowr ah ay ka saareen wadada xiriirisa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo magaalada Wabxo ee gobolka Galgaduud. dabayaaqadii sanadii hore ee 2022 ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka, balse maalmo kooban kadib ayay dib uga baxeen, waxaana gacan ku haynta mar kale la wareegay kooxda Al-shabaab. ciidankan ayaa la tilmaamay haddii ay magaalada Wabxo gacanta ku dhigaan inay usii gudbi doonaan dhanka iyo degmada Ceel Buur iyo deegaanada kale ee Al-shabaab ay kaga harsan yihiin gobolka Galgaduud. ciidamada xoogga oo kaashanaya saaxiibada Soomaaliya ayaa wada howlgallo ka dhan ah kooxda Al-shabaab ee ku sugan dhulka hawdka ah ee gobolka Galgaduud. sida ay hore u sheegeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dagaalka gobolada dhexe looga saarayo Al-shabaab waxaa loo qorsheeyay waqti kooban si koonfurta Soomaaliya looga bilaabo howlgallo militari oo ka qayb qaadan doonaan ciidamada wadamada safka hore. howlgalka wajigiisa labaad ayaa la tilmaamay inuu si toos ah kaga bilaaban doono deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kamid ah meelaha ay ku xoogan yihiin kooxda Al-shabaab. isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhaqaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. waana isbitaalkii ugu horeeyay ee laga hirgeliyay deegaanka Gubadle. badqabka bulshadeena waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.